tiyaanu waxaan ka mid ahay dadka xisbigan taageera. Anigu iskama taageero macalkaadka, waan haystaa, waan qaatayba. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan, gabadhu markii reerkooda berigii hore u tegi jirtay waxay ka soo qaadan jirtay xoolo la odhan jiray dhibaad. Maanta maxamed kaahini waxay soo doonaan dhibaadkii. Dhibaadkuna waa codkii iyo siyaan idaan leh. Waxaan kaloo taa ku darayaa calanka waddani muxuu eeg yahay baa la yidhi dalka la yidhaahdo Holland. Hollandna waxaa la yidhi dee markii kubadda cagta ciyaalkan sheegay nimankan ciyaara kubadda cagta ama daawadaba. Markii Holland la soo gashay kubadda cagta waxaa la yidhaahda waa tin Holland waa cadaare soo dhigtay. Hadhow toole markii finalka ama semifinalka soo gaadhaa 5 iyo 6 iyo waxaa lagu dhuftaa. Marka waxba hawo biqina, hadhow toole 5 iyo 6 iyo waxaan ku dhufaanaynaa insha Allah. Caalanka kulmiyeena wuxuu eeg yahay dalka la yidhaahda Brazil. Brazilna waa wadanka ugu badan ee koobo qaaday, wuxuuna haystaa 5 koob. Inaga 2002 doorashada ciyaalka marka kubadda laga badiyo xeelada waa nalkaga marmara. 2002 baa marka inaga 2002 waa laynaga marmara. Tobankiina waynu helna, 17 waynu helaynaa iyo qaar kalo badan. Marka ilaa iyo 5 gaadhna maahaane cid kale xusbi kale dalka iskama laha. Marka gabay baan sidaa horta inta aan kaftan iyo kaga imaad wasiirada dhammaantood aan salaamaya. Ugu horeeyo Yuusuf Xasan iyo Cuboole iyo wasiir Cadaan iyo wasaaradda warfaafinta igu darbaan ku. Waxaa kamarada jooga mid hal gabay ku qabtay heli meeshid burcaana intaasay deel hadama garatay. Adama ma garta khayrkay waxa iga reebaya kharashka weeyaan. Anigu nin iska hadlaya mahay macal buugaagtan qoraa Cadaan iyo Ogow. Horta waxaan halkan aan uga mahadnaqaya wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka mabcadda qaranka oo iyagu bari aan halkaa jaga si fiican ii soo dhaweeyey buugaagtana bilaash igu daabacay. Dee Cadaan iyo adna shaqaalihii demey. Marka waxaan leeyahay nin baa ayaan dhaweed ugu yidhi maxaadi reer abtiga miyaa abtiyaasha maxaad u taageeri weyday xusbigan wadan saan ku oran danta qaranku abti ka weyn. Soomaaliduna ninka ay adhiga ku aamini weyday geela u dirtaa baali. Ninka 28 xildhibaan maamuli kari waayey 4 milyan siduu ku xukumi karaya. Weliba 12 sano 8 la ciifanay 5 sanana iyo 4 milyanna maxaa dhici doona. Markaa gabaygii baan idiin bilaabaya horta fariintii ugu horeysay ee Muuse Biixi u timaada aniga iga gudoome maxamed kaahinow aniga iga gudoon markaa tegaysidna ha iga tego israacana insha allahu. Markaa gabayga hadda gabaygani cirro mid baan leeyahay habeen dhaweed buu dad buu isku dirdiray cirro war waxaa cod ku heli may sida wax cad dadka loo hor imaadniyo. Sana carabi baa gabadhiisa u gabiyo markaasuu ku yidhi dakeeye dulmaan kugu qabaa waa hal ii darana rigdil waageya qadafse waa lagu diloobaa. Markaa inaa galaalla waajimiyo dee gabayadii waxaa ku horreeya balidhiga tijaabi baan odhanay. Markaa gabaygu wuxuu odhanayaa in dhaweedba waataanan tirin dhaabadii gabaye wax waliba dhacdu leeyahay iyo shuhad la dheegtaaye hadduu xarafku dheeliyo maansadu way dhimir xumaataayo dhuuda gabayga rag baa dheegtay keligood dhacdadii sanan iyo cilmaan dheera ku waabnayna aniguna ma dhaafsiin halkay niman ku dhaateena arartuba dhis bay u tahay gabay dhammaantiiyo bali dhegaysta maantana waa dhalashadaydii. Nimay hodan baal baan sidaa iyo dhibic mahiigaane sidii dhool hilaaca nafluhu dhowrayaa abidee dhankii aad ka eegtaba
xumaha waa ka dheer yahay dhaliil iyo laguma ogo dhufasho reeraad xilkasnimada dheer baa waxgarad aabadii tahaye allaylaha dhabcaal baa waayaha dhiil la foofsaday ee muusena taariikhdu dhigaan dhira ku waabnayna waatuu ka dhiidhiyey dhamacdii saarneed ee dhibaatadii siyaad buu u nacay kuridhigiisii iyo dhaqaalihii adduun buu ka tegey dhaqasho xoolaade dhuuniga laqoojiye ma helin dheefta nololeed ee allaylaha wax layskuma dhuftee waa han noo dhigan dharaaro kooban baa ka hadhay dhaarintii qaran kuu dhiibnay muusow xilkii dhiibsanaan jiray ee geesaha ka dhaab dowladnimo waa dhalashadaadii dhaqaalihii iyo difaacana adkee waa halkuu dhigan markaas saddex madaxda weydiishaa waa tii la yidhi gareexsan guddoon jecsan iyo gacmo laaban markaa waxaan ihi dhabcaal iyo bakhaylnimo waa madax dhimashadoodii iyo gacantaada dhabarkii ha ku xidhi dheega dacalkiisa hana dhiibin sidii dhoodimar far dayaana xooluba kaa yaacinaha si a odhandi hana dhiibin sidii dhoodimar farase markaa cadaalada dhowr islaam dhiidi ku weeyaane gareexa ninkii dhaarsadaa dhaqayadeed maaliyay dhaaxuu ina saweyna gartaba dhaabadan jiray guddoonkaaga dhuumiya ka daadhaanka geedig dee nin go-aan labaa tahayo waa la sheegayey halkaa kaga sii wad baan ku leeyahay guddoonkaaga dhuumiya ka daadhaanka geediga ee bulshadana dhegayso waa dhaabadii qaranee sixirbararka dhaawacay ma oga dhaymo nololeed ee dhafakaarka waxa ugu wacan dhalashadeedu dee xukuumaddu dadka raashin kama iibisa iyadu cashuurtunbay dadka ka qaada marka dadka raashinka keenun baa sixirbararka keenay markaa nin walba ina adeerkii uu dusha kaga fadhiya hadday dahabshiil noqon leedii hadday nin kale waxay ka cabanayaan ay leeyihiin sixirbara deynaadaridii horta iskala soo hadlay la caaqilaad haysataan may waalin dadka sixirbararka dhaawacay ma oga dhaymo nololeed ee dhafakaarka waxa ugu wacan dhalashadoodiiyo hadduu guri dhis leeyahay aloldhidibki weeyaan dhaaxuu musuq maasuq soomaali dheegtay feedhaha ee muusow ka dheeree raggii xilka aad u dhiibtid afartaa dhugashiyo dheehashay qurux dhee afar kalena dhambaal iyo udub dhegaygii dhee ninuu kulmiyo dhaloo dhaarsadaa tahay nin siilaayo dhooldhooliyo dhowray baa tahay nin waxgarad loo dhameeyo dhaaday baa tahay dhallinyaradii tahriib iyo waxaa ku dhacay dhuuni raadsada ee dhaqankii islaam iyo ka tage afka dhalashadiisiiyo dhuyaal iyo tacabirbay dhululu aadeene waxay dhowrayaan muusow qarandhiskaagii iyo dhagixiyo kale guraan ciidda dhoobada dhalintaba ogow waa dowlad dhinaceede lafta dhabar ruuxaan lahayn baa socodku dhibayaa ee farmaajo adigoo u dhigmo geesinimo dheere wanaagaba inaad dhistaa waa halkuu dhigana xumaantaba ka dheerow waa dhuxulanaar dee yacni haddaan daansan iyagoo iyagu inoo yimaado maahaan markaa maxamed kaahin baa joogo kolba guddoomiyaha muuse bixi waa laga sugayaa cidu ku wareejiyaba anigu se maxamed kaahin baan taageersana oo ninka kale anigu maalintan kulmiye ka tegaya waa maalinta la yidhaahda ina xaashiya cid kala loo wadwadaa laakiinse markaa maxamed kaahin xusbigana sidii la sheegay xusbigii mujaahidiinta markaa waxaan idhi wasiiro fara badan oo anugu taageersan oo cadaanigaasi ka mid yahay hadduu hankiisa halkaa kasii sarreeyo dee waa yeelgadi laakiinse waxaan laakiinse inuu soo cisho mar labaad ayaan wasiiro badan doonay markaa waxaan idhi wasiiradu dhammaantood waa dowlad dhabarkeedee dhowr aan caashaqaa jiro hawsha ii dhigay ee shukri baan dhambaal u diri oo shukri xaaji ismaaciil baan shukri baan dhambaal u diri murti aan dheeta keligeeda waxqabadkeeda dhilan baan dhowrayaa abida wasiirada dhiggeeda kartay dhaafta keligeed dhiliit inaadan siin muso adaan kaa dhur sugaya dhiliitkee caadiga ahayd inaadan eryinba dhiliit inaadan siin muso adaan kaa dhur sugayaaye xukunkaagu waa inuu dhaafaa dhahar gudubkeeda laasqori dowladi ka dheer iyo tala la dheehdaaye dhisitaanka dowladnimay kaa dhur sugayaane adigaa dharaar iyo habeen shacbigu kuu dhitinayaaye siilaayaba dhigiisaa taho way ku dhisayaan markaa dhaaxuu ina kaahin howlaha dheegta keligii iyo guddoomiyaha u dhiib waa udub dhiskaagii iyo dharaar iyo habeen xumo waa ka dheer yahay musuqaa dhiga ka eriyo ceebta kuu dhura ee nin intaa ka dheer baan hayaa dhaarta dibadi markaa dee adi guddoomiyaha aad madaxweyne aad noqotid dee waan ku haya ninkii aad bedeli lay
انت يا رناد يا انوغي يخصو سايد فرين ويانو نيمان كاسم مدح دون بايقا سيقاد الهد دمياني دي ماريا واي هي وحبقة بقيو إلا دافين دو قلو ديگه دوكسي سرانين دمانينا يو دوري بانا وحبقة بقيو إلا دافين دو قلو ديگه دوكسي سرانين دمانينا يو دوري بانا هاي ديرين دير تعليم بيد ايان دادا يابي دير دول خينا نصو دهدان ربا ديرق اقوانا دا دقال هيين امبرتان چعلا ديمن يلو لو حدوف كي هيا ديگا شب بيرد انا الاكريكال چرك صبرت دي دا هاي ملاها قورتان دمانينا دي چي يا وأنا أشتري لك أنا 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 أشتري لك أنا